jumcaha iyo isbuuclaha waxaanu soo qaadan jirnay ciyaartoogu qaar ee lagu murunsan yahay muslimnimadooda. Waxaan ka soo hadalnay rag ay ka mid yihiin Thierry Henry, Nicolas Anelka iyo kuwa kale Van Persie uu ku jiro muslim iyo walaa wax kale haday yihiin. Hadda isbuucan qormadeena tan waxaanu ku eegaynaa ee barnaamijkeena kan habeenka jumcaha soo gala iyo maalin sabtida baanu soo qaadan jirnayo ciyaartoogu dadka inta badan ay ku murmaan muslimnimadooda. Haddaba qormada tan waxaan ku eegaynaa falaan ninka la yiraahdo oo Manchester u ciyaara, ma ogtahay in Marwan Falaan uu noqday laacibkii ugu horeeyay oo muslim ah oo kaftanka xirta kooxda Manchester United? Ha, isbuuc walba ayaan dhexgelinaa waxyaabaha la isku qabto ee muslimnimada ku saabsan ciyaartooga Yurub ka ciyaara ee waa muslim iyo ma aha lagu murmaa. Qormada jumcaha kan waxaan ku qaadaynaa laacibkan uu caanka ah ee timaha afraha leh yaa sida weyn ugu hela Jose Mourinho inuu mar walba Falaan ciyaarsi. Mourinho ninkan aad u jecelo, marka ninkan madaxdaashka kan ee Manchester u ciyaara ayaan u eegaynaa isbuucan waxa uu yahay. Haddaba ma ogtahay in joog dheeraha reer Belgium uu noqday laacibkii ugu horeeyay oo muslim ah oo kaptan u xirta kooxda Manchester United? Hadda ninkii ugu horeeyay uu noqday oo Islaam ah oo Manchester kaptan u xirta, ninkan madax badnaha tim xarqaha kan xarqoole madaxdaashka kan waa muslim. Falaan ayaa loo soo xiray kabtinimada Rayo Devils kulanka ay la ciyaarayeen Sunderland 9 April 2017 marka ay ku adkaadeen 3 goal iyo eber. Zlatan Ibrahimovic, Henrik Mkhitaryan iyo Marcus Rashford ayaa kulanka goolasha u dhaliyay kooxda Mourinho, balse Falaan ayaa kulanka micno gaara u sameeyay maadaama uu noqday muslimkii ugu horeeyay ee kaptan u xirta kooxda ka arimisa Old Trafford. Waxyaabaha lagu xasuusto wiilka muslimka ah ee Falaan ayaa waxa ka mid ah dhacdo qabsatay koobkii adduunka ee 2004 lagu qabtay dalka Brazil oo yacni arin muujinaya ayuu sameeyay. Joog dheeraha ayaa ka mid ahaa saddexda laacib ee muslimiinta ahaa ee ka qayb ahaa xulka Belgium ee habeenka u ciyaaray, sida Musa Dembele, Adna Yonos Hay iyo waliba isaguba waxay ahaayeen kuwa habeenkii farta lagu muuqay la dhahay. Waa saddex islaama oo kulanka ciyaaraya, asaga iyo Adna Yonos Hay iyo Musa Dembele. Ha, Musa Dembele hadduu waa ninkan adda jooga Sports asagu ku dhiyay, wuxuu ka mid yahay ragga Islaamka. Musa Dembele ma adka markii noo dadka saarsada ee hadda khadka dhex hadduu qabso dadka wareerinaya, asaguna wuxuu ka mid yahay ragga Islaamka. Marka habeenka ay cadaatay in saddex nin oo muslima ay garoonka ugu jiraan xulka Belgium, nasiib daradii koobka adduunka sanadka ka qabsatay xidigaha muslimiinta ee ka qayb galaya ayaa ahaa inuu ku soo aaday bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilliga waxay ku beegnayd 2004 in koobka adduunka la ciyaaray xilli soona, hadda ciyaartooga muslimiinta oo dhan xilliga dhibay ku ahayd. Dabcan markaad sooman tahay waxay ka dhigan tahay inaad maalinta oo dhan cunno cunayn isla markaana aadan biyo cabin, taa oo khatar ku noqon karta ciyaartooga ku ciyaaraysa dal leh cimilada Brazil oo kale. Ciyaartooga Shaqdan Shaqiri, Garnica Shaka iyo Valan Behrami oo matalaya xulka Switzerland iyo kubad qaadayaha Jarmalka Mesut Ozil ayaa sanadkaas afcad ku sheegay in aysan soomayn bisha Ramadaan, inkastoo ayn wax fiican ahayn oo yacni ay tahay in waajib ay tahay. Hadda waa iyagu sida ay yiraahdeen ama ku ansadeen weeyaan, sababta ay ku sheegeen in caafimaadkooda inuu sameynayo tayadooda ciyaarta, taa oo farxad gelin bulshada muslimiintu aad bay ugu caraadeen. Nimanka la yiraahdo Shaka isla muslimiintu ku jira, ragga muslimku ku jira, iyo Shaqiri iyo Behrami waa ku yiri annaga ma soomayn iyo Ozil, laakiin bulshada muslimiintu aad bay ugu caroota arinka. Balse Marwan Falaan oo ay iska dhaleen waalidiin u dhashay dalka Morocco ayaan isagu shaacin go'aankiisa, taa oo ugu yiran xushmad la dhihi karo, yacni ma dhihin ma soomay, ma dhihin waana sooma, yacni af gaaban buu yiri. Soomaali waxay tiri af daboolan dahab, laakiin Ozil iyo marada ka dhacday iyo kuwo kale muslimiina ee yiri ma soomayn. Laakiin ninka kanu markii la ciyaaray mundiyaalka dunidu waanu dhihin waa sooma iyo ma soomayn maanu dhihino, taas oo loo arkay ugu yaraan in xushmad la dhihi karo. Marka ciyaartooga Marwan Falaan yaanu kaa dhuuman wuxuu ka mid yahay ciyaartooga muslimiinta ah ee kamaldaarga ciyaara aw buule aw madaxdaash muslimiintu ka mid yahay ragga ah ee kubadda ciyaara.